السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الآن تيم باخيار تنداون الساي وعلى سو قاري أمين تاني سو قد بنش إنه وروحي دل كيا دوينا إنت سكلم إنك سو قاري هالك وركا كلا سعة أنا وشاشة مقبايا هم ذا حبنا عن إبادة عس 24 تي في عرون تيسو قدين مقالي ده هرقيسا وركا وحاو ديارين لسع سين دون هدو الله ود اللي دماني وخضر اسماعيل محمد خضر دنبالا وذا بدا وركا يوقد دور كنو اللي ندكو داون دون تان وحاكم إذا golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta la horkeenay xeerka xirka qaadista maayirada iyo maayir ku xigeenada dalka wasiirka deegaanka Soomaaliland Shukri Haaji Ismaaciil Baandare oo kulan la qaatay guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco xildhibaan Xirsi Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa raali gelin siiyay shir guddoonka golaha guurtida Soomaaliland. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo baarlamaanka dalkiisa u sheegay in aanay isku qushuucin. Hawadaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ee ugu doorka oo leh saa tiimkana ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.